todobaadkii ayna ka soo gudubnay waxa ay rugasho ciidamada booliska Jarmalka ay ku dileen wiil Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Sandheere da'diisana lagu sheegay 39 sano jir kadib markii uu tooray ku dhaawacay hooyadiisa xaaskiisa iyo laba qofood kale oo halkaa ka agdhawaa xuumka ay tugteen ciidamada booliska Jarmalka ehelkiisa iyo asxaabtiisaba ee ku nool magaalada Grossgirow ee waddanka Jarmalka waxa ay sheegeen inuu ahaa mid u dhexeyn jiradiisa familkiisa iyo masaajidka balse uu ku yimid xanuun degdeg ah baraha bulshada ay ku kulantay iyo qaar ka mid ah warbaahinta Jarmalka ayaa lagu sheegay in Cabdiqaadir Sandheere uu tuuray ku dhaawacay xaaskiisa sodohdiisa iyo dad kale oo halkaa ka agdhawaa qaar ka mid ah ehelka marxuumka waxa ay sheegeen inay been abuur tahay in Cabdiqaadir uu dhaawacay sodohdiisa balse uu dhaawacay hooyadiisa xaaskiisa iyo laba qofood kale waxayna sidoo kale ay sheegeen in booliska Jarmalka ay ku fududaadeen toogashada marxuum Cabdiqaadir Sandheere waa kuwan qaar ka mid ah eelada marxuum Cabdiqaadir Sandheere oo TV-ga dalsan ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa leedahay Yasmin Cabdinaasir habeenkii oo arrintaas dhexaysay waa joogna ani walaasheeda booliskana waxay sameen waa aragna waxay ku qaadan yihiin in oo abti asoo uu soconaynin xabadka ku dufteen asuu taagna waxay rubabooda laakiin meeshii suuda taagna iyo xabad badana kusii dufteen inta oo booliska imaan gacmaha kor u taagay maatas gacmaha kor u taagay xabad cirka lagu duftay wuu naxay meeshiisu ku booda laakiin ma u soconin qaar waxay dhahayaan abti booliska uu socday asoo minnida saarahay waxaas been waay abti meeshiisu taagnaa xabadtan asoo taagan ee maalada soomaalida ama idaacadaha waddankan ah oo arrinta habkay u dhacdaa arrinta walaalkeena geystay asoo xanuunsan oo ku celinaya walaalkeena asoo xanuunsan oo aan maskaxdiisa joogin geystay arrinta habka loo qoro waa been wax dagaal familka ka dhexeeyey oo ka dhacay meeshaas ma jirin waxa siday u dhaceen waa shil arrinta marka ay dhacaysana sodohdiisa ma joogin meesha xataa magaalada ay wax ka dhacday xataa ma degna sodohda waa qalad habka wax loo qoray wax dagaal familka u dhexeeyey ma jirin waxa qofku u dhaawacna waa hooyadiisa asay dhashay iyo gabadha xaaska oo dhaawac yar soo gaaray imaamadii iyo laba qof oo dariska ah wax qof uu dilay oo nafta ka qaadana ma jirto dadkii oo dhaawacoo dhanna waa wada caafimaadeen haddana aan kula hadlayo isbitaalka ka soo baxeen waxa marka laga hadlayo iyo beenta la gudbinayo waa been marka waxaan ka codsanaynaa dadka magaaladan degan ee soomaalida ah ee gobolkaana degan ama waddankaana degan in ay beenta ay faafinayaan idaacadaha ku faafinayaan ay iska daayaan tan maanta walaalkeena ku dhacdo 15 xabad lagu toogtay waa in ay ka hadlaan oo ay dhahaan sidee xabadahan walaalkeen lagu dhufta asoo midin yaanyada lagu jaro wato sidee 15 xabal lagu gami waa in ay cadaaladaas ka hadlaan aysan ka hadlin waxaanu sameeyey kanuu sameeyey taas ayaan aan bogaadinaa Cabdiqaadir halkan lagu dilay askarta ay ku toogteen waxaan wada deganeen 15 sano ayaan diris aan ahayn inkastoo nin walaalkay ah uu yahay diris ayaan wada ahayn marka waxa waaye nin ahlu salaad ah wanaagsan akhyaar ah ayuu ahaa oo salaadiisa salaad aan ku darin qofka bani aadamka xanuun waa qaba karaa ma fahamta marka xanuunkaas qof dhintayna ha ka sheegin been ilaa qof walba waxaa sugaya qabrigi 2 mitir ahaay ma fahmin laba waxaa la yidhi sodohdiisa ayuu wiilkaas dilo ma ahayn qof ku dilay sodohdiisa sodohdiisa waa hooyaday hooyaday waaye hooyaday way nooshahay way nabad qabtaa gurgiibsa aragtay ma fahmin aniga waxaan gabadha dimashiisa xaaskiisa gabadha la dhalatay ma fahmin beenta iyo barbaangaanka ee fidinayaan ummadda soomaaliyeed ilaahay ha ka cabsadaan irsaaqad saas laguma raadiyo qofkaaga walaalkaaga soomaaliyeed dhibaato kastoo ku timaado soomaalinimo iyo walaaltinimo inaad ku garab istaagto waay ma aha inaan been ama wuxuu asaga ahayn arkishiibti wallaahi wabarakaatu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun anigoo ah Suleyqa Aadan Cabdi oo ku nool waddanka Jarmalka gaar ahaan Grossgirow halkan waxaan tacsiyi tiiraanyaha ugu direena weelkeena Cabdiqaadir Sandheere ilaahay ha u naxariistaa kiiska canta midigta Allah ka sii marka ugu horeysa marka xigtana aniga maanta arintaas markay dhacay goobjoog ayaan ka ahay fiimilkane 20 sano ayaan saaxiibnahay gabadha uu qabo Cabdiqaadirne 15 sano ayaan isna qaana marka arinta markay dhacay goobjoog aan ka ahay waana jooga wiilkana waxaa haysta problemka oo hurdi la'aan ayaa haysta muddo 3 bilood controller ku socda wax dhib kale ma qabin alxamdulillaah marka maxay aheeto dadka oo facebookyada iyo youtubeyada ay beenta fidinayaan inuu daroogo isticmaalayo inuu hadalada macnaha leen inay meelaha ka sheeg waa qalad waa wiil oo kitaabkiisa raacanayo shantiis waqti dukanayo halkaan waxaan ku cadeynayaa ayagoo 9 nin oo
مساجد كبرزجيرة كيالو سبت كست تفسير كي إلهي يا قرآن كي سيا كقاتان بوليس كأيا إمادة بوليس كنا مركوي إمادة إنه وحي أهد ودجيو من ديد ليق ودها من أكرسيف إسوالة دك من ديد كبرسنا ما إسنا إهن مركي من ديد ليق من ديد ليق مركي سد حالنا وكتريان أو إهل كي أو قرابدي صحي أرنت أنت كده على فلك كده عادي سيد لو باهي ورباهنت يسيد قد عادي تاسو أنيق أهنتي عم بارينا وسيد قد عادي يسيد أو ورباهنت لو شيء صح هن أرنت تاسو أيدا أو حليها أرنت تاس أني حقي إذا عم باري كتهي وأني كان إهل بان وهاي ولا البان وهاي أرنت تاس إن العضو إن محل هجر الساس لو باهي إذا وحلوه من وكحماه. عليكم ورحمة الله وبركاته إن الله وين راجعون ولكن أنت آد يا نظر نحسن هاي ديري أن فلنا يا ما هين مر الله ما كان مقلق آد بقى نظر نحي وحن حل كان عن بارين دير يمد لو بقان أطرايا بوليس ك جرمل كم وآد يا آد عن أقد تحدرين المهي عفض مال الماء وحي هاد مقالة ويداد إما بدن تقيهن فرط هذا أي كدلين سكستبها هاته مرحوم عبدالقادر سنديري أيا لغو ذا إن تدوات كسو سعود اللو قادو مغالا دا مقدش عاصمة دوودن كسو ماليا سيال كاسي لوغو آسو عبدالكرون حسين مجاي دلسان تي في جيرماني